السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان صحابتي إذا قالقة أصحابتي إن غالقة سيتهين إما في عنتهين من نبات قفتين إلهي إذن كيس وإذي رجينا ملك استعدونك كجوكتان إي سودو هذا نو سودو هذا خير يفرح هذا سودو هذا ولكم ولكم سكسو نقط كله ونكسن وما مواني مركلة هي شانل كيني ما موانو إيا ساحيب إذا قالقة أقيار تشرفت له waxaan ku dhex jirnaa siidaadan inta dhageysanayso aniga gaar iyo gooni hadda ii rabtaan nambarada hoos yaalo whatsapp kooda ayaa fartiinta lagu reebtaa 0044 waa furaha number walba 0044 oo ku dhamaana inta badan waxaa u dhaxeeyo signka mobilka soo kan hadda iga weydo kan kale iga soo raadi laakiin fartiin coda magacaaga meesha joogta iyo su'aashaada fartiintaada cod ahaan ku dhigo ha iska iloobin magacaaga hadda iska iloodid anigana inaan kaa leexdaa dhici karto ayaanta dhinaa qaylinay ha qaylinina leedahay ha iga qaylisiinaya soo dhawaada welcome khayr badani farxada soo dhawaada wixii su'aala waa welcome laakiin wixii la shaqeyna ama isla tacaala qarashaa lala baxaa qofkaan la bixin waa ka raali ahaa karaa hadday noqoto inaad igu soo biirtana insha allah filo nafaqo kumanaan ah saa iskula tacaashid ogow inta waxaan ka sheegaa luuqa yaalo luuqa waxa yaalo exactly wixii la qaadan lahaa la cunilaa laakiin inta waxaan kaa leeyahay ka leexa cuntooyinkeena qaas ahaan haddaad jucjuc tabanaysid caada qalqal iyo hormoon qalqal iyo ilaahay baa wax bixiyo laakiin haddaad wax tabanaysid ka leexo horta cuntadeena ka leexo cuntadeena way macaan tahay waa delicious waa cunto aad u fiican laakiin tabar iyo tay jirkaaga ma siinayso ilaa meesha aan hadda dhibka nagu haysto waa nafaqo darro leh mugti okay hore ayaa u gudubno shanta qaaradood waa igala soo xiriiri kartaa laakiin shardi waxaa ah dabeecad macaan inaa igula hadashid assalaamu calaykum maamuwaano habar yar seed tahay ma fiican tahay magaceega waa heblaayo wadankaasaan joogaa dantaasaan kaa leeyahay gabar dambuu qaraacleysa waa la diiday macalaanigii igu titimid bahash qabtaa cishaayaa la wadayahayaa ha iiga darin khayr allah ku siiye itaaba aan taga aan haya marka waa kaasaa su-aasha gabadhaan ay wadato waxay tahay sidan waxay tiri assalaamu calaykum maamuwaan waku salaama salaan ka bacdi saaxiibadaa ka mid ahay waxa laala wixii ra-yi soo gala meesha waa fiirsadaa intii aan ka gaaro habar waa ku salaama hadda ka hor saddex sano ka horaan dabiibka maray waa ku faa'iiday dhiiggi waa ii saxmay habar yar macaane uurkiisa weli ma qaadin habar yar macaane maxaa iga qaldanay kula tahay markasta testiga wuxuu sheegaa negative positive ba waa arki waa dhiiggiisa ilaa teer iyo waqtigii maasha allah waa ii saxan yahay waa taa su-aasheeda ya الحمد لله ديجا قلدنا الله صحو أولاد مقرنا الله كانوا مراد يدو أبشر الله سهلو اسكو سو نقط كلو بناكسن ويلكم أوكي هرتا شاكدا هل ديجا دينا عماها قبدا قبدا بيبي اسكو ديارينا يو شاكدا هل دينا عماها وقت غالي يو إدين كغردو من هل دينا عليه كفيري بشانا ما أورقا دا بشانا ما أورقا دا بشانا xaajimco yuu kuu dhuumanayaa howsha muhiimadeeda xaajimco way quseysaa hadowna la imaanin cararayaal caafimaad qabo ilaahay baa wax bixiyee ukuntii iyo dhiiggii iyo howsha hadday saxanto intee laga keenaa beebiga asaa dhalaya yaa waxaa la yiri qof dumara waa weel wax lagu shubtaa la yiri hadda weel eber haddaa meel fariis wixii lagu shubayn ay maqan yihiin intee ka keene xaajiga waana dhakhtarka la geeya xaajiyaasha qaar waa diideenaa la dhaha dhakhtar ma maqli karo aye wax ka qaldan iyo wax ka saxsan ma taqaanin xilliyada ay sheekada haboon tahay ayaa in shaqo qaran la galo ma ogid haddii la doono dadka qaar ma ogo aye ukunta la sheega goormay diyaar tahay naftirkeedu ma tabar iyo tayo ma haysaa intaas waxaa la weydiinaa adiga iyo ilaahay idinkiisa waxaad cunto hurdadaada farxadaada qosolkaaga relaxationkaaga adiga hadaad qaraacleynaysa ukuntaadi maxaa u maleyne dhiiggii oo kugu dhacay ukunta daciif noqon kartaa meeqo kuna maalin walbal soo bubsada ee dhiiggiiaan bahaayaahe annaka dhiigka daahayn waxaa u maleyna anaa okay nahay millions of gabar dhiig bugay haysataa mana is ogaxaataa
waxaadan ogeyn kuma damqaan aliri alees baar ukunta ukunta bar lama tahay xaajiga hala baar carariyaashiisa ma caafimaad qabaan xaajiga carariyaashiisa hadday kala qaqaloocaan abiciyo iska dhimanayaan intee laga keena inkastoo hal xabo friidaho bow dhahaa laga dhexeli karo laakiin he wax kasta waa qadar alla maano marka waa kaasaa yes bil walba testig waa soo buuxsan kartaa laakiin hadduu bil walba negative keenayo sheekadii keligaa ma tihide caada naftirkeeda caado fiican ma tahay bilaa xanuun ma tahay kalar qurxan ma tahay cadad fiican ma tahay dheef ma u cuntaa ma u seexataa ma u socotaa masaajo ma samaysaa dabaal ma samaysaa wax walba oo jirka ku haboon ma samaysaa walaalay macaane qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaha la dhahay gabdhaha meesha iga dhageysto taariya milixdaada sax macaankaaga sax hadalkaaga sax ducadaada badi waxaan ku leeyahay ilaahayow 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 da-du waa kuu socotaa mararka qaar riximka dhiigga saasoo bil walba u keenaa laakiin waa daalan yahay waa riximdaalan waxawa dhiiggiisa waa maqaarsaar see ku ogaanay caadada actifeka iyo caadada kale goorma ug xaamaysaa ug xaamayntaada ma goorkay rabta imaataa ma xilli go-aanay timaadaa isweydii caadada waxaa la yiri 8-20 bisha laga helo 14 bisha kale bisha kale dhala doonto tan waaba dhammaatay soo ma waa maalin ama laba ama ka dhiman wax lamida marka bisha february oo kale 8-20 ku dhammaataa soo waaba dhammaatayba caadada kale markaa ka qabaysatid wiigaas wiiga ku xiga diyaar waa dhala dhaladii meeshay jirtay ka imaanay adiga jirkaaga dhan waa ujeedaa boodboodkaa badanaa ila garaya meeshaa warka diirka lagama qaadi karay ahee howshaada baraanbarka waa haddii lagu baarbaaro wax walba dhag haddii testiyada folicolka lasoo fiiriyo maalin labaadka caadada weliba lasoo fiiriya waxaa laga yaaba in qalinka lagugu jiido insha allah lagu dhaho everything okay caawada haddii lagu tago yaa ilaahay kaaga gunti karo laakiin xaajigina ka warane xaaji oo nafaqo cuneynin oo cunno fiican cuneynin oo habi ahayn oo hadal macaanayn oon hurdo wacnayn oon isku roonayn alla orde waa lay qabaalay ma afka sheegay adi ninkaan qararac lawaa inuu qabowsadaa xaaji xaaji waa in laga daba dhaho ya xaaji wuxuu ka daba shalaamday awurta kheyr allah ka dhigo adi xaajigaaga inaad isfahansantii waa fiican tahay inaad wada ducaysataan waa fiican tahay sharta allah naga qabta dhammaanteen isku diyaarinta owlaada waa wax sensitifa waxaana u roon haddii lagu dhaho ilaahay idinkiisa waa inaad raadsataa waa ku saxsantiin inaad kaadida baartaan ugxaanta kaadida baartaan dhuurka la isku diyaariyo laakiin weli armaadan meeshii lagu waday sheekada amaadan ogeyn dadka qaar baaristaasay iska wadaan 30 maalmoodba baaristaasay ku gawsiiyaan dhinacna howshay ka wadaan dhinacna baaristay ka wadaan welina howsha waa israaci laada marka ducaa may kaa dhimantahay sadaqa may kaa dhimantahay farxadda may kaa dhimantahay hadiyeyn naftaada inuu hadal macaan iyo hadiyeyn iyo ama kaa dhimanta inuu dad badan markay soo cibaadaystaan cimro u baxaan ama holiday tagaan ama xoogaa hawada bedeshaan boodiga dhanaa relax noqdo dhac ilaaha keeno marka jirka haddaadan xataa tabar aad ku dhoodhoofta aadan heli karin gurigaaga ku dhex cibaadayso gurigaaga quruxso maalinba qeyb rinji marso maxaa dhacay waxaad adigu qabsan kartaba qabso ilaahu guriga ii miceedha ilaahu dadii dunyaba ii barakeedha ilaahu wax khayr la siin duceyso yaa ilaahay kaa xigo qaado haddaadan isku soo kordhi karin hal qaado ducadaas miyaad isku soo kordhi karin ilaahay idinku dhaariye ya inaa idin dhaariyana fiicna hala duceysto hala dadaalo xaaji muco waa kuu soo haray xaaji muco asi naftirkiisa iyo duceedha ya horta xaaji muco bebiga ma traygareyn wooya asi xataa safka ma ku jiraa in ilmo loo dhalo ma rabaa wax ma raajicin wooya wax ma ogol yahay muxuu jecel yahay in lagu soo kordhiyo maxaa ku adag xaajigaaga adiga communicationkiina waase hadduu rab xoogaa bariis iyo cad hilib oo la kor saaro leh maalin kasta taas leh maa lagu jiraa ilaahana leh xaajigiina qudaarta la fahansiiye waay in la dhawaa xaaji oo xaajiyaal badanaa ku jira dabiibka oo nafaqa baran weeye maxaa kugu dhacay anaa kuu duduwaa malaaygaagi waxaageeya laakiin ma rabo iyada ilaahay baa ilmahayo asiga dhiig kama tagee ogow adugu kaa tagaa waa inaa tiraahdo niyo i caawi aniga expar noqona adid ma noqonaysid ka qoslasii la kaftan saaxiibka rumaad la noqon ilaahay idinkiisa ii duceena dheh owlaad barakeysan oo qeyr qabto oo saalixiinan allah idin siiyo aamin ya rabbi inaad istees garayso waa good idea laakiin inteed ku wadaa
goorma statistics ka qaada anigaana igu dhacday anoo uurki ugu maqan yahay oo iska shakiyay inaan way too early testigii qaaday oon la soo dhaqsaday oo testigii dhahay waa negative oon iska tuuray xadhowto sidiiaan usaaqana testi kale haddana leega qaaday anigoo afka dhuudhuubahaandha iga wadyaaqi waxaan waxba soo muuday kor allaanka jirana kaneeca ahayse miyamoogi meeshaana kaneeca ma jirta laakiin maxaay cunay maxaa iga qaldan hergib ma ahaayo ma dacara ma qarasa an is pregnant uuray noqday babigi waa filaye ya saa u qasanaha ujeedaaye waa filaye harga adigana saasoo kale kugu dhici karto ha ka degdegin ugxaameyntoo kale waa dhuumataa saa u leedahay fiiri goormaa la fiiriyaa xilliga aad ku qiyaasaysid dhaladhalada ee timaado sidoo kale adiga jirkaaga dhisbedelo caadadii ay kasoo wareegto waqti ugxaameynta marmar ay dhuumataa caadada dhexdeedii kusoo baxdaa qofkaas wuxuu ku leeyahay weligii ma arki kari because ma arki kartid xilli aa caado qabtid ayaa ukuntaadana diyaartaa ludio facekaaga shood eh marna wuu dheer yahay dhiigga markuu kugu dhici rabo ee ugxaantaada imaane taasna adigoo sabray oo daalay oo qawaafay oo faraha ka qaaday ee iska imaane diyaarta yaa ku dhahaa caawaa diyaarta carar shaqa qaran ku dhaqaaq yaa ku dhahaa meeshaa meel dhiirigelin waay ha daalin ha ooyin ha wareerin waa nacay dadka qaar waxay leeyahin ilmo raadin waa nacay waa daalay waxaan aniga maba lee qorin miya maybe maybe adi hadda baabuur wadid ka war oo meel howda aa la gashay geedo derbiyadaa taraare sax laakiin waddada loogu talagal hadda gaariga ku wadid ilaahay idinkiisa hadduu dhib dhici nisan smuud ya meeshaa u socotaa tegay jag waa soo noqonay meeshaa u socotaa tegay jag ilaa wadadiisiaa marte laakiin meel howda baabuur la mar adi qabaqabaqajacqajac dadunoo kula gadooma marka ilma raadinta howd lagu wado waayo baabuur tartiibtaada noqo la eega wadada meesha fiican wadada la fiirso gudlaga idilaa inta is raajicinaysa oo dhan ama owlaad raajicinaysa ilaahay baa bixiyo negatifku hadduu bato no pregnant ay kaa badbadato haqa raacmen ilaahay baa ogo owlaadaada goorkaa qaadaysa adigoona test qaadina ilaahay kuu gunti karaa allah kuu gunte inta canug la dhalo test inta la qaadaa yar ila garaya dadka qaarkood ayagoo iska ya bandarkahaa la arkaa meesha dadka qaarkoodna ay raaraadiyaan oo markay raaraadiyaan ilaahay iskugu duwo hoosha dadka qaarkoodna weli ay ku gargaraacanayaan marka gadaal u deg haddaa wax fahmi weydo markasta gadaal u deg meeshaa meel dhiirigelin wa meel waanowa adaa saaxiiblata adaa lagu adeegooya welcome relax laba naqas qaado mararka qaarkood hurda u baahanta nasasha u baahanta hadal macaana u baahanta duca u baahanta inaa ayaan breeka qaadatida u baahantaha breega yuuna kula tegin laakiin dadka qaar laba sana saddex sana kabacdi waa kule iga tag breegaan ku jiraa meeqasanaa breeg ku maqantaha gabdhaha qaar waxay dhahan ilaa intaan breeg aadaa saddex bilood to lix bilood intaa breega wadidna stiil waa inaa fitaminaad qaadata cuno fiican qaadata ilaahay barida weli meesha ugu dambeysa madaxa maarata at the back of your head madaxaaga meesha ugu dambeyso kasii xasuusta inaa baby raadin ku jirtid da-daadana ogsoonow xilligii oo afartanki lagu siisi socday haddaa tahay fadhi kuuma yaalo horta afartanka la sheegaa meel dheer ma jiray moogta ishiya waagii burburkii dowladdii maxamed siyaad bar toban sana haddaa jirtay oredi waa kukana afartan iyo saddex sanaa jirtaa bismillaahi raxmaan ilmihii yar yarkaan guurka gaarin oo xaafadaha fadhiyey haddaa tahay iskoolka loo dareerinaa ila garaya haduaku kane hodhodho aa tahay bismillaahi raxmaan raxiim dagaalkii kabacdi haddaa tahayna stiil soddon iyo xoogaaya tahay allah anigaaye da-da lagama hadlaan waayo markay howlahan oo kale noqoto ya marka isla tacaal breeg adaa qaadanaysid ha dheereyna bil labo saddex intaa da-daada jirtay ku egtahay labaatan iyo saddex sana haddaa tahay hal sano breeg iska qaado da-daa kuu helinaysa da-da haddaaba labaatan iyo wax tahaye bismillaahi iyo 2000 dhalatee 1999 iyo 1997 iyo ilmiya hadda dhashaa tahay orka casri baa tahay oga hayso wareerin habaryar laakiin hodhodho ka hodhodho haddaa tahaya fadhi kuuma yaalo arbacayo mugdo maraqaaga ha badbado caanahaaga herbalka ha shiidnaadaano ha miirnaadaano relax lalama hadlaankaa tahay barkima ha badso mar waxaad isku shid ya dabeelaha macaasaasa ku raacana balbalbalbalbalbal alxamdulilah.
يا هذا كأوج معانا الربا شاكذا تأوج معانا الربا هذا الك إمرايا الربا نفقت إيرونا الربا يا دعاء يقول كبا وريث دعية أنت ترى هذا يسوي دعية غير الله يسوي سوري سوري كم كذا ده أنكو أركي ولا ليه يسوي دعية ده هاي عبر يرى أنت نويدي ست أنت قلبك كجعل إن لو دعي دمانتين وحاج عشين وخير الله يدي سهله أولاد دادي يدوني وحبركة يسر دمان دمان دو عليك من ريبي I love you so much إن شاء الله وغير negative تهد إذكو بضطة أو no pregnant just relax حاج معونا don't forget هاي هي غير بضني فرحة إلهي نوود ويدي دمان اسخصوا نقطة كلو ناكسن عافية عافية ماذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.